akhyaartayada aanu jeclo marka hore waad salaamantiin iyadoo aad ku soo dhawaateen warbixin kooban oo aynu ku soo qaadan doono ciyaalka markaasi dhallinyarada kubadda cagta ee markaasi da-dooda ku hooseyso 20 jirka ayaa isku haleelay garoonka markaasi dusha ka dadan ee xaafadda biibsiga dhallinyaradaasi oo ka kala socotay xaafaddaasi biibsiga iyo xaafaddaasi degmada 13 May amase isha buurama ciyaartaas oo markaasi aad u xiiso badnayd ayay markii ugu horreysay waxay ku bilaabantay jawi degan, inkastoo ciyaartaasi aanay dhallinyartu aanay isku xanaaqaynin oo ay markaasi is ciyaar garanayeen. Waxaana jirtay in markaasi kubadda markaasi dhallinyartaasi ay si saaxiibtinimo ah u dheelayeen, inkastoo subaxa ahayd oo aanay goobtaasi fadhiyin taageerayaal fara badan oo markaasi labada tiin kala taageeraa. Arrintan tabiye ayaa waxay ahayd dhinaca sacabka oo meesha ka maqnaa mashxarad hadalkeed badaa. Arrintu si kasta ha ahaatee, dhallinyaradaasi ka kala socotay xaafadda biibsiga iyo xaafadaasi degmada 13 May ama xase xaafadaasi isha buurama ayaa waxay yihiin qaar markaasi is ciyaar garanaya oo ciyaartan ciyaaro ka horreeyey soo yeeshay garoonka oo aada u wacnaa jawiguna ahaa subax hore xilli aan la kulmay ayaa waxay ahayd in markaasi ciyaartu mid markaasi jawi degan ku socotay. Waacay Daruus Cismaan, Mr Ayuubi, garoonka weyn ee dusha ka dadan ee biibsiga akhyaara isma dhaafno. Yeah.